daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saara kambeelka furu, daawo wararkii ugu dambeeyay mahadsanid madaxweyne farmaajo oo iminka la leeyahay. Tani waa Kadere, islamarkaasina xilka asigoo kasii degaya ayaa waxaa la leeyahay ninkani waa dembiile qaran, islamarkaasina gebi ahaanba wax waliba oo dalka ka dhaca islamarkaasina dafiro ah aanan ka hadlin misina ka aamuso. Hase ahaatee falanqeeya siyaasadeed ayaa iminka soo garbaashay madaxweyne farmaajo, ma ahan inuu mucaaradsan yahay laakiinse wax waliba shib ayuu ka yiri halkii ayuun ugu haray. Hase ahaatee qodobka xiisaha leh shan qodob oo arrintaa ugu dambeysay ayaan soo qaadanaynaa daawadayaal. Ma ahan in la mucaaradaya, laakiin madaxweyne farmaajo waxaa qasab noqonaysa in la tusa qaladaadkiisa, islamarkaasina wax waliba uu sib ka yahay. Wax kasta oo dhaca dowladda sidaa miyay uga aamusnaanaysaa ama ay uga daba hadlaynin, islamarkaasina madaxweyne farmaajo uu sib ugu yahay. War xasaasi ayaa iminka siyaasi caanaha soo baxay, war lagu qanco iyo lagu kalsoonaan karo, midna kama aysan soo saarin dowladda Soomaaliya. Dhacdooyinkii ugu dambeysay oo aan kasoo qaadan doono shan qodob, hase ahaatee taasi ayaa lagu mucaaradsan yahay. Dilkii Anga Yariisow, gudoomiyihii hore ee duqa magaalada Muqdisho, injineer Yariisow, cidda geysatay iyo qofkii loo soo qabtay midna ma lahan, islamarkaasina meeshii ayaa looga haray ayaa la leeyahay. Taasi madaxweyne farmaajo ah ninka talada ugu sarreeya waa uu ka gaabiyey, taasina waa dembi qaran. Labo, dilkii Almas Elman ayaa dilay, kama aysan jawaabin dowladda. Kaliya waxaa aragnay in ay xireen wariyihii la socday gabadhii dhimanaysay, islamarkaasina ilaa iminka xabsiga liintu ku cabayo, ilaa iminkana ay leeyihiin baaritaan ayaa ka socda. Taasi waxaa sabab ay u tahay dilkii injineer Yariisow, weli baaritaan ayaa ku socda. Elmas ayaa ka daba tagtay, weli baaritaan ayaa ku socda. Sidaa ayuu doorashada kaga degayaa. Qodobka saddexaad, weerarkii habeen hore lagu qaaday hotel SYL iyo xoogiisa oo halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay qarisay, ayaa waxaa la leeyahay qaabkii u soo galeen iyo sida rasmiga ah ay shabaab soo bandhigeen. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya waa ay ka gaabsatay, taasi oo loogu sii aanaynayo madaxweyne farmaajo inuu gebi ahaanba wax taxsi ah uusan ka bixinin. Taasi haddii qodob kale lamid ah lasoo qaato, saakay oo 13 Disembar ay tahay oo Jimco ay tahay, waxaa halkaasi ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ku guuleystay doorashadii, islamarkaasina madaxweyne farmaajo si degdeg ah ayuu u hambalyeeyey shaqsi ahaan iyo waraaqad ahaanba. Taasi waxay caddaynaysaa weerarkii SYL ilaa iminka inuusan madaxweyne farmaajo wax tacsiid ah ka keenin. Taasi miyaysan ahayn dembi qaran ayaa la yidhi. Hase ahaatee farmaajo oo ceebtiisa sii asturaya ayaa waxaa la leeyahay inta yaro hartay, xataa haddii filla Soomaali la weeraro ha ka aamuso ayaa la leeyahay. Dagaalkii xalay ee ka dhacay Heliweyne ee ah xarunta ugu amni badan, islamarkaasina saldhig u ah ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya, ayaa Al-Shabaab soo weeratay. Dhankooda weli wax warfaafin ah kama aysan bixin dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi ilaa iminka wax jawaab lagama hayo. Qodobka shanaad, gudoomiyaha Kaaraan oo xalay ciidankiisii gaarka ahay ay dileen askar dowladda ka tirsan, kuwana ay dhaawaceen, maba soo hadal qaadin ilaa iyo hadda. Ciidanka ayaa ishorfadhiya weli, oo waxay maxaa yeelay halkaasi waxaa laga cabsanayaa ilaa iminkadan inuu dagaal ka dhaco halkaasi. Maxaa xalka u aragtaa, oo aaminsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay wax waliba oo muhiim ah ay ka aamusto, islamarkaasina madaxweyne farmaajo uu ka aaminsan yahay? Qodobadaasi ayaa lagu aaneynayaa qodobadii ugu dambeeyey, dhacdooyinka ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo ayaa iminka waxay saaran tahay calaamad su'aal. Haddii horey loo sheegaybo madaxweyne farmaajo haddii meel adduunka shishe oo wax ka dhaco, durbadiiba afka ayuu furtaa tacsi iyo hambalyo, laakiin haddii madaxtooyada agtida dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo, afka ayaa juqa gabayo. Haddaba taasi waxay noqonaysaa in la'aan lagu mucaaradayna madaxweyne farmaajo, laakiinse qodobadiisa iyo wuxuu ku qaldan yahay loo sheegayo ayaa warbixinta lagu yiri. Halkaa naga daawanaysaa waa calansida, daawada nala joog oo daawo qodobada xiira subscribe saar. Dagaal culus oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo shacab xoolo dhaqata, islamarkaasina macawis leeyahay, ayaa jufis ka dhigay kadib markii ururka Al-Shabaab ay dabceen inay xoolahooda ka qaataan masaakiinta xoolo dhaqatada ah, islamarkaasina ay kala kulmeen difaac adag. Dadka halkaasi degan ee xoolo dhaqatada ah ayaa gebi ahaanba xasuuqay shabaabkii doonaya inay xoolahooda si bilaasha ku qaataan, islamarkaasina u bixiyaan magac ah sakawaad. Hase ahaatee arrintaasi oo gaashaanka loo darooray shacabkii oo iska difaacay,
dagaal u dhaxeeya dagaalyahanka ka tirsan ururka al-shabaab iyo dad xoolo dhaqata ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka ceel cadde ee gobolka gedo isla markaasina shabaabkii halkaasii lagu jabiyay. arrintan ayaa ka dambaysa kadib markii al-shabaab ay doonayeen in dadka xoolo dhaqatada ahi ay xoog uga qaataan xoolahooda balse dadkaasi ay diideen isla markaasina ay dhaxeen waa inoo dagaal. gudoomiyaha deegaanka ceel cadde ee gobolka gedo cabdirashiid cali cabdi qoorleexa ayaa sheegay in dadka xoolo dhaqatada ah ay la dagaalameen al-shabaab isla markaana waxa uu ku baaqay in taageero dheeraad ah la siiyo dadka shacabka ah ee dagaalka kula jiro dagaalyahanada ka tirsan al-shabaab isla markaasina dhiiggooda iyo xoolahooda xalaalaystay. sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in hadda xaaladda ay deggan tahay isla markaana labadii dhinac ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka gedo isla markaasina shabaabkii la jibay oo iminka doonaya inuu dib u soo rogaal celiyo. horey ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka hiiraan iyo shabeellaha dhexe ka dhacay dagaal u dhexeeya al-shabaab iyo dad is aruursaday oo la magac baxay macawisleyda kuwaas oo sheegay inay shabaab dhibaato kala kulmeen isla markaasina gebi ahaanba iska xasuuqeen iskana fogeeyeen halkaasi oo ay ka dhigeen meel nabdoon. al-shabaab ayaa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ka qaado lacago ay ku sheegeen inay yihiin sako balse ay dadka shacabka ahi ku sheegeen in la xalaalaysanayo xoolahooda isla markaasina tani ay ahayn sakaad. halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog oo daawo qodobada xiga. dhinaca kale saddex dhibaato oo joojiya isticmaalka inta badan wadooyinka magaalada muqdisho kadib markii cunaqabateyn xooggan ay saartay dowladda federaalka soomaaliya gebi ahaanba inta ugu muhiimsan wadooyinka ee dadka ay ku ganacsadaan halkaas cunaqabateyn la saaray. warar saxaafadeed ka soo baxay dadka qaarkood isla markaasina bajaajleyda iyo dhammaan bieleyda ayaa lagu cambaareeyay dowladda federaalka soomaaliya. waxaa la yidhi waxaa qarka loo saaran yahay in magaalada muqdisho la waayo gaadiidkii ka shaqeyn jiray kadib markii ay go'een inta ugu badan wadooyinka magaalada muqdisho isla markaasina dadweynaha adeegsan jireen. dadweynaha ku nool gobolka banaadir gaar ahaan magaalada muqdisho iyo wadayaasha gaadiidka ayaa sheegay in bilo kadib la weyn doono gaadiid ka shaqeeya magaalada muqdisho ee caasimadda haddii aan la helin xal deg deg ah si loo baajiyo khatarta soo wajahaysa dhanka gaadiidka isla markaasina shacabka ay gebi ahaanba ay noqoto 30 km² inay ku lugeeyaan. saddexda dhibaato ee ugu daran isla markaana ka taagan magaalada muqdisho ayaa kale ah kow inta ugu badan wadooyinka muqdisho waxay u xiran yihiin dowladda federaalka soomaaliya oo dhigtay ciidamo ka celiya gaadiidka noocyadiida kala duwan taasi oo raalli uu ka yahay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeere haba ugu sii horeeya madaxweyne farmaajo uu ballan qaaday oo yidhi intay wadda shacabka xirnaan lahayd gaadiidka amisom ayaa dabada ka galaya taasi waa ay noqon wayso waaba la sii geejiyey. qodobka labaad qaar kale oo ka mid ah wadooyinka muqdisho waxaa lagu jaray dhagaxaan iyo caratuuro kuwaas oo aan suurtagal karin in gaadiidka iyo dadweynaha ay isticmaalaan maadaama ay dadweynaha gaadiidkooda uusan inta badan carakaawadaasi dulmari karin maadaama halkaas uu ku imaan karo dhibaato xooggan ay soo gaarta matoorka gaariga. qodobka saddexaad iyo in dhibaato saddexaad oo ah inta oo soo hartay wadooyinka magaalada muqdisho ay jareen roobabkii ka da-ay gobolka banaadir wadooyinka ayaa go'ay waxaana ka gudmay godado aad u waaweyn oo hakiyay gaadiidkii isticmaali jiray halka qaar ay ciid buux dhaafisay halka qaar ay biyo fadhiyaan taasi oo noqotay in gaadiidka qaarkood xaafadaha ay dhex maraan ama meel aan munaasib ahayn ee inta badan wadooyinka caruur ay iskaga ciyaarto taasi ay noqon doonto in halkaasi la mamnuuco. gaadiidka ayaa hadda isticmaala xaafado qardajeex ah iyo wadooyinka aan badnayn kuwaas oo meelo dhexe lagu joojiyo gaadiidka maadaama ay gudbi karin burbur awgiis islamarkaasina halkaas ay ku joojiyaan. dowladda hoose ee gobolka banaadir ayaa ilaa hadda aan waxba qabanin arrintan waxaa loogu baaqayaa ciidda magaalada buux dhaafisay ee ka qaado iyo in dib u habeen lagu sameeyo wadooyinka roobka ku burburay isla markaasina maamulka hoose waxaa lagu farayaa in wadooyinkaasi ay carrada ka xaawiyaan isla markaasina ay ka dhigaan wadda la mari karo. dhinaca kale wadooyinka xiran ayaa u muuqda kuwa aan la furi doonin iyada oo tani qayb ka tahay sugidda amniga ayna gacan ka geysteen
ay gacan geysteen in la yareeyo qaraxyadii baabuurta ee magaaladaasi. Madaxda qaranka qaarkood ayaa waxa ay qabaan haddii waddooyinkaasi la furo in shacab badan la lay doono haddii aysan xal ahayne, ama ha ahaatee duqa magaalada Muqdisho ayaa yiri haddii dhagaxaasi la qaado waxaa hubaal ah in halkaasi shacab badan lagu xasuuqi doono. Intii shacab uu dhiman lahaa ama dad badan la xasuuqi lahaa, waxaa roon in halkaasi uu xirnaado isla markaasina wax gaadiid ah aysan marin. Taasi ayay ku jirtaa, ayuu yiri xalka. Si kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa iminka waxa ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in xal degdeg ah ay keento, maadaama waddooyinkii la xiray, waddooyinkii qardajeexa ahaana oo aad u buuxdhaafiyeen godad, isla markaasina aad u jarmeen, ama waadiyaashii biyaha aad u jareen, isla markaasina la leeyahay qaarkoodba biyo xooggan ayaa degan, halka qaarba hal meeshaasi uu gaadiidka uun mari karin ayba dhib ku qabaan dadka lugaynaya, isla markaasina dhibaato xooggan ku hayaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar oo gambaleelka fura oo daawo wararkii ugu dambeeyey.